سلطان سليمان علي اسماعيل oo ka mid ah madax dhaqameedyada ugu daaweyn bulshada afka Soomaaliga ku hadasha ayaa aragtidiisa ka bixiyay shirka uga socda jamhuuriyadda Djibouti aqoonyahanka qalinleyda Soomaaliyeed ee lagu xusayo 40 guuradii ka soo wareegtay qoraalka Soomaaliga shirkaasi uu marti geliyay madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti Ismaaciil Umar Geele hadaba Sultan Saleeban Cali Ismaaciil oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Boorama ayaa tala soo jeedin u diray aqoonyahanka Soomaaliyeed ee wada shirka lagu lafagurayo kobcinta iyo horumarinta af Soomaaliga taas oo Sultanku xusay inay bedelaan erebixinta ah af Soomaali iyo far Soomaali Sultan Saleeban oo arrintaasi sharaxaad ka bixinaya tilmaamayaan waxay ku bedelayaan ayaa waxa hadaladiisi ka mid ahaa waxa imiga yani la isugu yimid af Soomaaliga waqtigii la qoray baan maqlay far Soomaalida waqtigii la qoray ayaan maqlay ma ku habboon tahay halkaa af Soomaaliga laga yimid ilay afkii kan inaga inagu yeelbayay aan ka hadlayno in odhaah Soomaali la yidhaa ma ku habboon tahay waa mid far Soomaali baa la yidhi fartii waa kan inaga inagu taalla ma ku habboon tahay in qoraal Soomaali la yidhaah waxa weeye anigu sidaan u arko sidaabay iigu muuqatay idinkaana faraha ku haya ragga isugu yimid baa faraha ku haya iyagana fara dhuubduuban bal labadaa erey intood baadhaan wixii ay macno samaynayaan inaan jawaab ka helana waan idinka rajaynayaa Sultan Saleeban Cali Ismaaciil ayaa hadalkiisani ku soo beegmaya xilli aqoonyahanka qalinleyda Soomaaliyeed ay ka shirayaan kobcinta iyo horumarinta odhaahda Soomaaliga ama tusay luqadda Soomaaliga shirkaasi oo uga socda jamhuuriyadda Djibouti caasimadiisa Djibouti Hashim Sheekh Cumar Good Somalisat TV Boorama